halkani waa wadani news. Wareeyata yata shaq heer asiga kitaa barra yaa mahdi heer mahdi yata haye wa maqlisin raw hasan waaya waxuu ku yahay raw mahdi ma artaa talaa ku jiidin hadaan la gaaray ee lagu waday saarnaay qolada ay qof badan waan iso duub doona aan iso si doona taas ilaa heer hasan adduunyo iyo aakhira isku ma dhaafin anaga ayay hadaynaan gabdheena gabdheena qoyaanta haddana ka jawaabina quraanta aamusneen xaqiiqan raadinayna haddana saasan u hayna saas dheer u xasan saasan u hayna adiga liil eedadeed ayaan ahay waxaan xalay aan waxa haddana soo kiciyay waa wixii xalay idaacadaha aan ka maqalnay ikraan meesha ay deganeed oo laga qaaday ma joogin shabaab mana degana haddii shabaab loo geyna shabaab meel ayuu degan yahay waana la yaqaanaa sida wax u dilo iyo sida kaleento ikraan waxay aabba leedahay haddii la dilay iyo haddii ay nooshahabo fahad yaasiin kulanijiis intaasay ay waxay leedahay iyo yaasiin yaasiin faray wadna qabad intaasay waxay leedahay aabbo ikraan dad ayay ka dhalatay ehel ayay leedahay kolley in arrin maanta la soo istaago iyadoon aan muxuu hayto ikraan layskama dilin haddii ay dhimatayna waxay lagu dilay waa inaan helnaa waa inay nabad sugudda waxa ay soo sheegeen inay waxaa laga rabaa faahfaahin ikraan waxaa laga rabaa meedkeedii ayaa laga rabaa waxaan ka rabnaa wax cad mog in idaacad la soo istaago ama facebook la soo dhigo ikraan way dhimatay wax soconaya ma aha wax annaga na qanciyana ma ahan wax aan qaado karnana ma aha way dhacday soo ma aha ikraan way dhimatay kolley nin walba wuu dhimanaa maalin ayuuna leeyahay saacadayna qof kasta leedahay qof aan saacaddiisii dhammaanina waxaad ogaanaysaan inaysan dhimanaynin ilaahay baa abuuray maalinta uu abuuray ee xab iyo biyo aheed wuxuu ikraan ilaahay u qadaray ayay maraysaa hadday iyadoo nool aad ku xisaabtanteen ikraan way dhimatay dadkeeda u sheega annaga ilaa hadda aan hadlayno oo maanta bisha ay saddex tahay ikraan way noo nooshahay haddii aad beensanaysiin haddii aad iska dhaafi lahaydeenba annaga ikraan way noo nooshahay ikraanna idinkaan idinka rabnaa jawaab cadaan idinka rabnaa annagana jawaabaan ka bixi doonaa biidmillaahi alkariim ra-iisul wasaaraha ra-iisul baarlamaanka madaxweynaha in ayagoo magaaladii joogo in gabar yar oo aqoonyahanada oo ilaahay wax soo baray in aqoontoodii loo aqoonso waayo oo la daryeeli waayo oo nin walba intuu aamuso gabadhiisii ay baawuur wadato teenina in xabsi maalinba guri la geeyo ay aqli u noqotay aqli shaqaynaya ma aha waa inuu aqliga shaqeeyaa dowladna ma aha saan dowladna annaga ilaa hadda wax dowlad hoon aragnay ma laha hadday dowladdii dadka masaakiinta intay qaadatay ee guryaha ku xirxiranayso yaa haddeertaana laysku fadhiyaa annaga dad noolaa nahay naf nagu jirto ilaahay baa na abuurtay lixda lixaadaan qabnaa kolay waan aarsanaynaa ikraan hadday dhimatay inaan aarsanayno ogaada geed leesagama gabanaayo waxaan u sheegayaa nimanka xildhibaanada oo ikraan matalo oo beesheeda ka mid a oo ka mid yahay ninka adeerkeeda inay ogow inuu waxaad ogaanaysaa in ikraan meeshii ay martay aad maraysid ikraan idinka waad ka seexateen xilkiinaad fiirsateen laakiin ikraan waxay helaysaa cadaalad biidnillaahi alkariim yaa taas ku xisaabtama ikraan in idinkana inaad doorasho aadaan oo raaxaysataan aad ku fikirteen ikraanna aad meel ku xaraysaan ood raalli ku tihiin ood ku qanacsan tahaan waxaad ogaanaysaan inayna ahaan doonin meeshay ikraan martay ayaad mari doontaan haddii aadan ka hadlin oo aadan maanta jawaab aadan ka bixin maalin ay ka liidata ayaad gaari doontaan haddii allah awoodda la yidhaah dadku daday leeyihiin ikraan daday ka dhalatay reer faarax axmed iyo reer maxamuud guhaaday ka dhalatay khayr allaha siiyo aamino xildhibaanad aamino garabkeena ayay istaagtay xildhibaan kaleoo annaga garabkeena istaaga ma jiro ninkan adeerkeeda iyo ku kalaba ma aysan istaagin ikraan muxuu ahayto insha allah ikraan ikraan biidmillaahi alkariim xalay waxaana soo gaartay ama aan facebook ku aragnay ikraan in la dilay oo shabaab dileen arintaana waxaa sheegay niso ikraan shabaab ma dilin maalinna ma uusan arkin xayndaabka niso ay ka wadatay ikraanna shabaab sooma geli kara mana joogo marka waxaa la yaab ah oo dowladdana ku ceeb ah oo cid walbeeto oo maqashana ayna qaadan karin shala maqnaashaheedii ikraan kama ayna hadlin dowladda waan hadalnay gabadhaasaan naga maqan wax badanaan hadalnay waan dacwoonay meel walbaan tagnay maalinna nin mas-uul ah jawaabkama uuna bixinin
حلبانة دكومة تلا مدح وينها رئيس الوزراء رئيس البرلمان ك ودوميها قبل ك أورك هواين ك عدك هذا شم أي نجرين أورك دلني يرد أنت بعدك هذا شم أي نجرين إكران مقناشي هذي دولتي مركز شل قبل دي مقناشي هذي أنا كهذين أو أنا لا دباتوني إني ما أنت إذا هذي إكران ولد دلي شباب بعد دلي فيسبوك صار دكان أرتوا وحنا الله مقلن أو أنا أركن شرف دايم مودين أرتوا شرف دلي كنت هاي جوا مد جوا رئيسه أيق عيب كنت هاي قف حي داب كود كجرو أيق أي وتن أي مرقاتي أي لا هذا إن أي هذا إذا هن شباب بعد دلي بدأ ذكر وحنا ربع إن شيءه إكران لابتوب كيدي نكي جبي مك عيسى دحن وان هنا ولابتوب كيدي جبصدي أو واتساب كيدي جبصدي أو فيسبوك كيدي جبصدي مركي الله بهذا نقول لحيل كيدي نو قاريسا إن شاء الله هدي الله إدم مك عيسى دحن سدحن يقون تيسب أنت بوان هاي سنة بدأ ذكر الصور ك أي صور سعرين أو أي قشنت هاي أنت راح حد جالها ي ي ي يدرع جالها أي وضطه وصور كتلفون هذا كجري هدي أي نسق قبل أي نأركن أما أين هينن أما أين الدين تيكا كينا صور ذي أنا جاني هيسنن أي صور سارتين ماشي ليهن صور كاسيل هذا إكران على كل حال قبل ديني فهد ياسين كل رجيس ياسين فري والنقابات إيه أنت الله المعشبة أي جان كربنا أي جان كقفلنا وإن كش الله عنا يعني هدي إلهي إدمه كمان محيط أرن أي كبد بعدها يعني ما نقدونته شبابنا محيط بنتي يعني لقى شيء جن شباب سووا حد اللي سووا أماره أنت بوا على قرنا يا هو حلقة قبنا يمشي عن ما أنت مجران dad qala shaatid atiin boqol igraan ka horaysad cunteen laakiin igraanta ku badbaadayseen ama ku fakanayseen ma ahan aniga waxaan u sheegayaa maxay tii in raisul saar roble arintan mar iyo laba adey hoostaad iimaaneysa adaa laga raba adaa lagaaga fadhiya wadankan awoodiisa maanta adaa gacanta ku heysto farmaajo iyo kooxdiisa gabadheen anaga way qashayn wayna qashayn wayna dileen hadii ay dileen haday nooshahayba horti igraan maba naga dhiman anaga way nooshahay haday raba inay dilaan dhigeed ku banaystaan wallahi oo bilow talaayaan ku dhaartay igraan haday maanta xaqtin soo gaarto ayaga boqol boqol ugu dhimanaya toban toban xitaa ama ayaga boqol boqol ugu dhimanaya dadka qasho oo dadka lagu sii daayo oo bini'aadan ahayn oo dhiig soomaali aanan lahayn war soomaaliye soomaali weynay balnaalo arka waxa meeshaan yaalo gabar ayaga gacantooda ku qabsadeen oo caddahay oo marqaati ay leedahay waxay dhahayn shabaab aad dilay war shabaab dadnimadiisa horta meel aan looga dhicin shabaab wuxuu dilay iyo wuxuu deeyay intaba waa la yaqaanaa waa dad dilma iyo deysma intaba leh horaan u soo sheegay ala kul xaal dawladda soomaaliya waxaan kaga fadhinaa gabadheena jawaab cad inay ka bixiso hadayna ayna ka bixin fahd yasiin iyo farmaajo anaga shalay ma dooranin fahd yasiin waxaan dooranay farmaajo waxaan ka soo horeeyay fahd yasiin marka soomaaliya hadii shal fahd aad doorteen noo sheega hadii aan farmaajo aad doorteen noo sheega wari dhamaantiis warkayga waxaan ku soo gunaanudayaa in aan ka rabno ninka la yiraahdo farmaajo iyo fahd yasiin gabadheena iyo kulana jiis iyo inta kale too maxay tahay in gacan ka geysatay xildhibaanada ikraan ku matala beesheeda ku matala oo aan aamino ahayn oo ka hadashay oo ka xanuunsatay ma ayna jirin ayagoo waalid u ah ayagoo walaal u ah ayagoo xildhibaano ku matala intaba way ka aamuseen ala kul xal maalinteeda gaari doonta ikraan mar iyo laba waxaan kaga fadhinaa rais ninka la yiraahdo in roble cid kale kaga ma fadhin xitaa awooda dalka maanta asaa gacanta ku haayo gabadheena asaan kaga fadhinaa hadii ilaahay idmo midada kale ta aqri adduunyo ikraan waa lagu weydiin doonaa nin walbaba inuu xil iska qabto oo kutub gacanta geliyo iska dhaarto ma ahan adoon magaalada asmaanta muqdisho qofkii maanta baahi ay maxay ku qabato ama dhibaato ay ku qabato adinkaa dushiina tahay aqri adoon adiga idin la weydiinaya ala kulli xal gabadhaas ikraana waxaan rabnaa arinteeda si degdeg inuu uga soo jawaabo halkani waa wadani news.